madaxweyne Biixi ayaa ugu dambeyn go'aan qaraar ku kala doortay jokerka siyaasadda Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha in badan ay isku majlis ahaayeen Maxamed Kaahin Axmed. Haddaba waa kuma siyaasiga uu u xushay inuu ku wareejiyo guddoomiyaha xusbiga muxaafidka ah ee kulmiye, iyadoo ay soo dhowdahay doorashada 2022 geeska laysku gelinayo xusbiga kulmiyeena uu lumiyey taageerayaal badan. Warbixintan ayaynu kaga bogan doonaa. Xildhibaanada qoorweynta iyo waxgaradka beesha bariga Burco iyo galbeedka gobolka Sanaag iyo qaybo kale oo ka mid ah Soomaaliland degta ayaa kulamo isdaba joogi uga socdeen magaalada Hargeysa toddobaadadan aynu ku guda jirno, waxaana ay furayeen xujadii madaxweyne Biixi uu hor dhigay oo ahayd in ay soo kala saaraan siyaasiyiinta hankale ee kasoo jeeda deegaamadaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in uu si hagar la'aana ugu wareejinayo guddoomiyaha xusbigaasi siyaasiga ay soo cugtaan. Hase ahaatee, waxaa jira siyaasiyiin badan oo damac leh doonayana in ay kursigaasi hantaan kana soo jeeda deegaamadaasi, iyada oo isjeegaamaysi iyo garab siyaasadeed oo uu ku guuleysto uu mar kale u baahday xusbiga talada labada goor hantay Soomaaliland gudaheeda ee kulmiye. Deegaanada xusbiga kani uu majooratiga ku ahaa oo guusha saaxiibka la noqotay macaansanaya ayaa waxa ay mar saddexaad idiidinayaan in ay soo noqoto rajadii midnimada iyo hoo oo ii hayda ahayd oo uu madaxweyne Biixi hore u laalay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa aaminsan, sida ay ilo xogogaali nagu soo simayaan, inaan cid kaga habooni jirin jagadaasi oo uu isagu u feeranayo. Deegaamada uu kasoo jeedaana haba yaraatee aanay jirin cid kula tartami karta jagadaasi oo uu in badan u soo samray. Madaxweyne Biixi oo aragtidaasi qabeeyey ayaa se aragtidiisu isbedeshay, waxaana uu u digo roganaya, sida ilo xog ogaali nagu soo simayaan, siyaasiga saameynta ku leh bariga Soomaaliland ee Maxamuud Xaashi Cabdi oo dhowaan uu heshiis dhex maray. Deegaanadaasi ayaa waxa ay ku taageersan yihiin siyaasi Xaashi in jagadaasi uu isagu hanto sababo dhowr ah oo ay ka mid tahay in badan inuu soo shaqeeyey Maxamed Kaahin Axmed oo aanu ka bixi karin shaqada baaxadda leh ee loo igmanayo. Si kastaba ha ahaatee, kulamo isdaba joog ah oo uga socda magaalada Hargeysa labada deegaan ayaa waxa ay ku socdaan jawi deggan, waxaana lagu go'aamin doonaa siyaasiga hanan doona guddoomiyaha xusbiga muxaafidka ah ee kulmiye una horseedi doona guusha 2022, iyadoo ay jirto cabuurin iyo cagajugleyn ka jirta Soomaaliland dhinaca saxaafadda iyo xorriyadda hadalka oo ay u xidhan yihiin shacabkii ugu badnaa oo ra'yigooda cabiray magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Soomaaliland, taasina ay keenayso inay ka sii jeestaan xusbiga talada Soomaaliland labada koor ku guuleystay. Waxaase isweydiin mudan saaxiibkii jid iyo jidiin balla cunay madaxweyne Biixi ee ay halganka ka soo wada qayb qaateen halka uu ku dambayn doono haddii uu doorto siyaasi Xaashi.